tababar lagu baranayay maxay tahay isbadbedelada ku yimaada cimilada ayna soo qaban qaabiso shirkada badbaadinta deegaanka iyo horumarinta bulshada ee ecosom ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada muqdisho shirkada ecosom ayaa sidoo kale horey u ballan qaaday maadaama ay tahay shirkad ka shaqeysa badbaadinta deegaanka iyo horumarinta bulshada in sanadkan laba kun saddex iy labaatan ay dalka ku beeri doonaan toban kun oo geed sida ay ballan qaadeen tababarkan oo ah mid hal maalin soconayay ayaa waxaa lagu baranayay cimilada isbedbedelada ku yimaada waxaana tababarkan loo qabtay ku dhowaad konton ruux oo haweena iyadoona ay ka faa-iideysteen xubnihii goobta soo xaadiray waxaa goobta ku sugnaa macalimiin ka socday jaamacada ummadda soomaaliyeed sidoo kalena bixinayay tababarkan wakiila ku socday wasaarada deegaanka iyo isbedelada cimilada haween maamulka ecosom iyo martisharaf kale oo madasha lagu casuumay ugu horeyntii waxaa madasha daahfuray sidoo kalena ka hadlay mudane cabdiraxiin axmed xuseen oo kamid ah maamulka shirkada badbaadinta deegaanka iyo horumarinta bulshada ee ecosom isagoona bulshada soomaaliyeed kusoo dhaweeyay shirkada ecosom sidoo kalena tababarkan maanta daafuray ecsom waa shirkadu taagan inay dalkeeda iyo dadkeeda wax ka qabato esomwaxyaala qabato waxa kamid waxyaalaha oo maxaakudhahaa deegaanka deegaankii la xaalufinayay ayay ladagaalantaa waxaa kalooa sameysaa dhuxusha ooay ka samays wayaalaadigaad otihiin you oo know, deegaankii intaa waa la shidaalaaalfiyaa taassi aan udhicin easom alkaaguulbksooda idaleadganadka waqorshysa ngeed ina ka beerto meelamhika sida dugsiyada haddabarbilowgii koowaad waxaa laga beeray iskuulka hooyga xamar hada wxaan raeynaaa in iskuulo kale iyo jaamacado kalena aan insha lla ka beeri doono gedaaas esowaxyaalaa qabato waaa kamid a waa baartina lataay eo waxay ka sameysaa wayaalaa aaadigaa ee la daadiey dhankaalaaabuurba taadalya badanbamawa arimaheedu waxaan hal iyo laba kusoo koobi karno maaha dhammaantiin waxaynu kusoo dhaweynayaa kasoo qeybgelkiina dadweynaha sharafta leh sharaf ba inay noo tahay annagana waxaanu leeyahay xafladuna waynoo furan tahay goobta waxaa sidoo kale sharaxaad ku saabsan cimilada waxaa kusoo bandhigay macalimiintii bixinayay tababarka marka hooyada iyo ardaydaba hadda macnaa laga yaabaa markii hore inaa sledaen macalimiintu waxyaabo kale oo jaacada lagu dhigtay ka sheekaynayaan waxaan ka sheekaynna waa maxay wax guriga ka bilaabmaya hooyada eisticmaalaysa gaaska ama wax hawada di ku sameynay qashinka meelaha lagu daadinayo hadii hooyada beertale beerta dhibaato ka haysato waa wax isku wada xidhan hooyadaa soo barakacda barteedii kasoo tagtay hakatii saam mrkawa nolosheena saameynaya hadamaqasaan isbedelka cimada marka waxanoo wada yaala ilaalinteeda ain sida looga hortegi karo waa wanoo yaala wax qologooni awado maaha midda liaad waa wey in la mideeyo dalaga iyo xoolaha nool ayadoo la qaadanaya habka loo yaqaano qodaal masno maadaama waxaa ugu weyn oo annaga dhankeyna cimilada isbedelka cimilada ay saameynta ku yeelaneysa ay tahay xoolihii iyo dadkii miyiga deganaa in hab casri a la sameeyo oo xoolaha iyo beeraha la mideeyo xoolaha iyo beeraha in la mideeyo si looga hor tago inay saameynta ay ku yeelato toddoba in laga hortago xaalufka iyo nabaadguurka xaalufka iyo nabaadguurka waawaa waxay ka mid yihiin ilaaha ilaaha isbeddelka cimilada waaweyn ayay ka mid yihiin in ayagaan laga hortago in la horumariyo reermiyiga iyo in la gaarsiiyo kaabayaasha lagamamaarmaanka ah sida qaabka loo sida qaabka looga qalabka lagu horumariyo beeraha iyo tobabarada tabcashada sida looga guulaysan lahaa mashaariicda beeraha deegaanka iyo sidoo kale si looga hortagi lahaa wax kasta oo saameyn ku yeelanayo isbeddelka cimilada intaasi kadib waxaa goobta lagu soo bandhigay doodo kala duwan oo ku aadan waxaa keeni karaa isbedelada cimilada waxaana su-aalo kala duwan goobta lagu weydiiyey macalimiinta tababarka bixinayay muna maxamed cismaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka ganacsatada haweenka soomaaliyeed oo dhankeeda goobta ka hadashay ayaa soo dhaweysay tababarkan marka walshada eso wuxay ku macasan tahay inay ku dadaashay inay ilaaliso degaankii in laga xaalofiya dhirta sidoo kale inay ka aruurisay qashinkii <muchas> oo qashinkii iyada ay dib u warshadeynyso sidoo kale maamulaha warshada male inuu hadladhahay waxaan sameyneynaa kun geed ayaa abuureen dowlad soomaaliya sidoo kale way ku dhawaaqday kambeni walba haduu qaato kungeed oo maamul walba ay qaato boqolgeed inay sameyso waxbadana kabedeli karnaa sidoo kalena قشن كأي نظافة حمة بقولش ده حالا يا هروس وعلى هذا أم سنتين وحسمين وسين وحفي عن مدنى عبد الله عبد الناصر هو هلا تليه هدينا عاته وبرده وزارد ديجان دا كي يزبد الكلام لا ده أي جونا نتكي جابت كهلي يك <applause> سمو حويا نهول بدن سدوا شيء عبد الحين أي هيسا كم وزارد هان وان بوذيننا وان نسود ويننا كم الله بنا يو isbedelka cimilada iyo wuxuu sameeyay isbedelkiis waa noo sheegay blfsooradii aqoonta ulahaa ee dhigayey laakiin ka wasaarad ahaan waxyaalaa ilaa hadda noo qabsoomay ayaan raba oogaka taataabtay dhinaca isbdela milada wasaaradu inaad ogtiin karya waa cusubtahay haddalasameeyey marka hore waxay ahayd waax kamida xafiiska raiisal wasaaraha hadda muddo todoba bilood meelahaas jirtaa waaxyaheedii waa la dhamaystiray waala joogaanigu ilaa markii ay waaxda xafiiskawasaaraha kamid ahayd waxyaalahaaanu qabanay waaa kamida orta in dadkii waigoogii kor loo qaado o fiiyjiqabakarrbdela imilada marka lasoo hadalqaado laba waxba qofka kusoo dhacay waattgwaba orhiooayku daradbatdajiracalaa shirkada badbaadinta deegaanka iyo horumarinta bulshada ee ecosom ayaa bishiiba mar u qabata tababar bulshada u nugul in loo qabto tababar si ay ula jaan qaadaan bulshooyinka kale maxamed cabdiraxmaan xasan warbahinta dalalsan magaalada muqdisho